بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يالكسود وذا ورروحين سو قري أو حرونت التلفزيون كقرن كسومالي لان آني دي كسو قد بيو قد بضو ورك وووين نوحا كميدا. وزيرك ريمها دي بدو سومالي لان وشيغي إن او كود دالي دونا هاوش الله إقمدا إن او سي شرف له وغصو بحو. وزيرك وزارة دا إسكارسين تا إيا بوساها سومالي لان أو كورمير كسوم راي غار كميدا شركة دا هدين عاي إسكارسين تا سلاديني وحقرد سومالي لان أو شرعي دراكو تلمامي قولو دوان أي كود دواقين سياسيين رير سومالي لانا قوضبادا سيدا وضايا الواقار كميدا واركي نميكي هاتنا او ديار قروبا إساقي أو دمايستران. وزيرك وزارة الرماها ديبادة سومالي لان موضان محمد بيحي يونيس ايا سر رسمية مقالة هرقيسالو قسو دويكا دي مركي او دالكا قسو اللابتاي وحانا او شاقي وزيرك ان او كد دالا يا حوشا سي لو اقمدي ان او سي شرف له او قسو بيحي دونو ورا مورتا سي قساب سنوحا نوغد دياريي مدار عبد احمد. دادوينها كودة قان عاسمادة دالكا سومالي لان اي هرقيسا ايين بادانو كميدا كوا قبلادا سومالي لان ايا سيهر سراوسو دوويي وسيركا وسارة داريمها ديبادة تموريادا سومالي لان مدانا محمد بيحي يونيس وما تصير رسميا دالكا اسو غاري اسلامر كان اوغسو دقي قيقيدا ديولادها عقال انترناشنال ايريبوت اي مقالدة هرقيسا. دادوينها انفراها بادان اي اسوغو سو بحي سو دووين تا وسيركا عصوبة وسارة داريمها ديبادة او اسوغو تشري وايال ايا دانيارو راق ايا دومر او دمانتو ان سيهر سراوسو لبستي اسلام مركان سيتي علانك سومالي لان صورهدا وسيرك عصوب او اي كو حردنيهين ورال اه كو سو دوو دالكاق هويو ايو وليبا عالي مقويان اسلام مركان اي وچيقو دا كمو غطا فرحاد ويني ايا تمنا قيقيدا ديارادها عقال انترنشنال ايرباطور تيدا ايو وليبا رنويقا دير وسيرك عصوبة وسارة داريما هدبت السومالي لان مدانا محمد بيحي يونيس او اي سيدة ديار ديار او غار اهي اي كسو دكتي مداركا عقال انترنشنال ايربوت انتا سيكدب ايا وسيركو وحاو ستو ساقف قف او سلامي ددوينيه فراها بدنا اي اسو قتري وايال يردن يرو مداح مدانا يال وسيرو مداح دقاميدو علماء او دين اقوين يحنو هاوين اساقو انتا او غاركر وايانا ستو ساقعانتا او قلو لياي salaantaasi kadib ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Biixi Yoonis uu si toos ah qolka nasashada ee loo yaqaan VIP uu ugu hadlay warbaahinta waxana uu yiri hawl baa la yeegmada culus oo ah inaan noqdo umada wasiir khariijigeeda waxa filay Ilaahay ka bariya gabi ahaanteena iska baraya Ilaahay fududeyo Ilaahay inuu hawsha ila qabto talabaad waxaan leeyahay hawshaasi waa hawl ummad oo dhan ka dhaxaysa waa hawl u baahan inuu ka sinaano kamidaysnaano meel ka soo wada sheesano muhaafid iyo mucaarid ba markay noqoto qadiyada Soomaaliland ixtiraafkeeda horumarkeeda nabadeeda dhaqaalaheeda inaynu u sinaano meel ka soo wada sheesano oo aynu ahaano ummad isku duuban oo caalamku arko waxaanu nahay ummad jirta runtana dadku iska ma dhateri karaan xuduud baynu leenahay caalamkeenu la dhiilgareynaa shacbi baynu leenahay wixii dowladi lahaan jirto dhan baynu leenahay dowlado fara badan oo maanta afrika ah ayaynu ka magacweynahay oo maalin kasta ama kuu ka dhacay ama dhibaato ka taagan tahay anigu waxaan ka shaqeynayaa peacekeeping-ka meelaha nabadda lagu ilaaliyo daafuur baan ka imid ninka labaad baan ahaa ee ugu weyn ninka architect dhisay baan ahaa daafuur oo dhan waxaan ku faraxsanahay anoo halkaa ka shaqeeyay oo Jerusalem ka shaqeeyay oo Gaza ka shaqeeyay oo dhulkaas inuu wada colaada tahay inay Soomaaliland degan tahay oo inay peacekeeping u baahnayn oo maanta ummad degan oo dadaalaysa oo shaqeysanaysa oo sharaf lahayd tahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waxaan ku dadaalayaa hawsha la ii agmaday inaan si sharaf looga soo baxo ii soo duceeya. Thank you very much and nice talking to you. gabagabadii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland iyo guud ahaan dadweynihii kala duwanaa iyo madaxdii iyo dowladdii soo dhaweynaysay intuba waxay u soo kicitimeen dhinaca gudaha magaalada Hargeysa caasimadda dalka Soomaaliland taasi oo ay gaadiid fara badan oo ay dadweynaha wasiirka soo dhaweynaya wateen laysa soo dabageliyay isla markaana
فرحدة دادوينها سيكا موقتا أدهالكا سيكا هالا عسان يساي يدو إسلا دادوينها لفاقهان تود جيد كستو أو أجاديد كاسي سومران أي يغنا أحايان كوو بربر كوغا تاغن وحانا وسيركا سيتو سلوغو قلبيي ماسور هوتيل أو أح غوبتا او ديگي دونا إسلامر كانا وكون نغان دونا وسيركا وساردا أرهما حدبة دا سومالي لان مودان محمد بيحي يونس وسيركا وساردا إسكارسين تيي بوصاها سومالي لان مودان محمد جامع عبقال او وهلين ايو اقاسمها قود وسارد داس مدان فايسر علي الشيخ ايا كورمير كسوب مري غار كم دا شركتها دين عايز كارسين تاسو مالي لان ورامور تاسو كسوب سنوح اينو ايا سعيد حسين هيراج كولان كان إسبرشادة مرتقات كا أفوركا ايا عشا شرفتا وسير كا عصوب اي وسارد دا بوصها ايا إيز كارسين تا مدان محمد جامع عبقال ايو اقاسمها قود اي وسارد داس مدان فايسر علي الشيخ أي أسميين مسؤوليين تشركة إسقارسين تأيه دالك أو كقب صومي هوتيل منصور أي عاصمة دا هرقيسة أي على بضا لنا مسؤوليين تاوسارة دا إيا مسؤوليين تشركة دو وحي يسكو أفقرتن إنا إياشان حرير دو أو وضا الشقينة إسلامر كان أي دلوع لزوتاي سيدي الله هرومر لها إسلامر كان اللوغة وضا الشقين لها هرومرين تا إسقارسين تا دالك دينا عكرانا وسيركا عصوبة وسارة دا بوسا هي إسقارسين تا إياقاسمي السمودان فايسل علي الشيخ واي وهلون ايان أقاسم واحد يدا وسارة دا سي إيا حبنا لطلياها وسيركا ايا كورمير ساكا كو تغي قار كميدا وشركة دا ورسقارسين تا إيادالكا وغو هرين ايوغو طلابة دا كورمير كاسي كبلابي شركة دا سولتاكو إسلاماركانا سوين دين ديي قايباها إيا قلبكا كلادوان أيكو شقيسو وحانا مسؤوليين تا وسارة دا واربحينكا سيي ماريها شركة دا سي سولتاكو talaabadii labaadna waxa ay ku tageen wasiirka cusub ee wasaaradda boosa iyo isgaarsiinta iyo gaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo masuuliyiinta kale ka tirsan wasaaraddaasi ee wafdiga socdaalka ku heelinayayba xarunta Som Cable halkaasii ay si ballaaran ugu soo dhaweeyeen madaxa shirkadaasi Som Cable iyo shaqaalaha kala duwan ee ka hawlgala shirkadaasi Som Cable waxaanay masuuliyiinta shirkada Som Cable masuuliyiinta wasaaradda isgaarsiinta iyo boosa faafayn ka siiyeen hawlaha ballaaran ee horumarineed ee dhinaca isgaarsiinta ee shirkadu ka wado dalka gudhiisa sidoo kale wasiirka wasaaraddaasi isgaarsiinta iyo boosaha ayaa isaguna tilmaamay doorka ay soo wado iyo waxqabadka muuqda ee ku soo foole war isgaarsiinta dalka ee ka imanaya dhinaca shirkada Som Cable agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Soomaaliland loo soo magacaabay mudane maxamed شيخ عمر ايا سر رسمي حلكي مانتا وغلا وريغي اغاسمي هوري و مناسبة حلكو كلو كلا وريغي اغاسمي عصبه وسارة قناسك يمالكشك السومالن محمد شيخ عمر حسن اغاسمي هوري وسارة قناسك السومالن سلام عبدالي مناسبة حلو رجل تاوي كسو غيب قلين وزير كحينك وسارة قناسك يمالكشك السومالن بشير عبدالي يحلي بانك تسلق يا شغرنك وقال يمدح واحد دا وسارة يا شغالة وسارة وأنا أقول إنك هذي أقص محيط كجناسك وزارة جناسك سومالن السوق كور بحي من حال ذيك ودونا وزارة سومرتي وحنو تمامين وزارة طاي مشين كذا قاتشي هرمك سومالن أقص مهور وزارة سنان عبد عجى أيه كسر ويحلك وزارة أقص مع عصبة وزارة وحنو خرطر دار مش غلا وزارة إن السدي وناسنا السوق ولاش غيرين ولاش غيرنا أقص مع عصب أقص مع عصب وزارة جناسك مالكش كسومالن محمد شيخ عمر حسن ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee u soo magacaabay xilkan waxa kale oo gaasimo sheegay in wasaaradda ganacsigu tahay mid kaliya uu adeegta dayrta iyo maalgabeenka labadaba wasiirka xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliland Bashir Cabdixariir oo ka hadlay munaasabadda uu xilka u kala wareejinayay labadan mas'uul ayaa tilmaamay hadalada dhawaanahan ka soo baxay warbaahinta oo tilmaamay in gaasimo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu soo magacaabay wasaaradda ay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaraddu koor istaagay inuu shaqadiisa qabsado isagoo ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsigu waxa uu yiri oo maalmo nagu soo noqonayo lahaa waan madaxtooyadii cid baa igu maqan warqadii baa lay keenaya markii ay sadex bilood dhamaatay warkii waxaanu helay ninka loo imanaya warqada diiday yar oo isagii baahay waxaanu ku wareejinaaba yaraatay ma jiro dadka waxaan ku niri warmeen warqada ku taala ma jirtee aad iyo aad baad u mahadsan tahay ilaahay daa ku fudeyd dariiqaagee تي محمد سبع رشاح حسن كي ورقد سيتي واك نويلي سبع حلو كثير سبع سبع لك اكو ابو نكي ما كان كره كيف قريبا تو راقدي لو مغعاوي محمد شاح صلى الله عليه وسلم و تاتي لو مغعاوي بركا رنتي وحنا عادي اد دينها و دغني رو سومالي لاند صحافه ده هذه غور ور لخيسه يا باي باضا وحنا غور كي جلال تقار خد فضيحه انا هور لو ارغو وحتويد كدعدي اغا سبع حلكي ان لو مغعاوي لو ديدي ما جيرو
والله بدنا نعيش في مقعة المركب من كان كم مقعي سيوم ومقعي كانوا ملايين تبنا واحد المركب ورقد يده مقعابي سوى اللي سوى هاي ما يكيل مقعابي ما هي ساس أنا قام ببيعنا واحد قصوا قبل جميني يا واحد وراه جيني يا وأنا دلكين ودل ديمقراطية ودل صحافض هاي حرت هاي وواحد يبغى يلا نقطة يقولي كلام ويا قران ها قرانين واحد ونسوا يعني مناسبة ده إنه كتشي وارد ودل كان وش يقول لكن لما قاعدين محمد عمر شيخ حسن هاك محمد شيخ عشر سنة وكيه ما شاء الله قرص تلفيش غارك السومالان مقالة ده هركيسة سلا الديني وحكرة ده غير سومالي لأنه كلنا ما أنت يسكوكو يميد أي شرعي دروكو تلمامي وقولي هاي دوانا كود واقعين غار كمي ده سياسيين تا سومالي لان ورمور تاسيكو سبسنة وحينو هيا ردوان عيديد إبراهيم سلادين عقال بقرو كميدة مدح دقميد كعاسمة دهرقيس ايا شيرتش رايد او اي كو قبتين هوتيل اسكندنافيم اي مقالة دهرقيس وحي افتيمين ان اي شرق الدرطهاي ان قول سياسة ديد دوان لقاق دواقو عاسمة ده سومالي لان مدح دقميد كان ايا تلو ايا تسالة اسوة شادية سياسيين تمعارد كا او اي او شاقين ان او دوران ملقاها دولد نمو الالي ان شرعيقا iy dastuur ka wadanka u yaala iyadoo madax dhaqameedkan bulshada u soo jeediyay inay isku duubnaadaan oo ilaaliyaan oo meel uga soo wada jeestaan jiritaanka ee qaranimada Soomaaliland ilaaliyaan wax kasta oo ka hor imanaya xasiloonida iyo nabadgelyada hadaladoodina waxa kamid ah madax dhaqameedkan nuxurka ujeedada shirka jiraayd waa mid uu mid kuna waxa weeye golaha laga dhawaaqay Hargeysa waa ma sharciba misaw wax soo inuu soo biiray marka talooyinkii tusalooyinka salaadintu ay bixiyeen laga tago kelmadda nuxurkee u jeedada shirka jiraayd loo qabtay ee ahayd golahaani masharci baa muxuu dhibaatay inuu keenaya ma khilaaf horla waxay la tii ka wada dhawaajiyeen de sharciga meel uu kaga yaala garanayn wixii ka soo kordhana waa khilaaf iyo muran inaanu muranana waa laga wanaagsan yahay wuxuu ku keenaya falqalin iyey nabadgelyo xumo dad waxaana ka soo jeedaa idinka laftirkiinu dadka aanu mas'uulka ka nahay ummada kale hadda saahay mas'uulka ka yihiin ayaa ka mid tihiin waana dadkiina ku noqotaana wuxu sheegtaa ilaa waxna looma sheegin annagoo ummada wax garabkeedii aqoonteediiba ah waxba looma sheegin waxbana lagalama socodsiinin waa lagu dhawaaqay baa leeyahay waxaan u aragnaa inuu nabadgelyo waxyeelo iyo golahaasi golaha waa ka soo horjeednaa waan qaadacayna waan ka soo horjeednaa bal xaqiiqda waxaan u leenahay iyaga laftigood xisbiyadu way furan yihiin saddexda xisbi qaranba way furan yihiin way jiraan masuuliyadda ay xaq u leeyihiin inay doontaan mashruuca ka mid bay ahaayeen waxaan u leenahay iyagana sanaasib sameeyo oo isku noqdo oo intaanay dee ummaddu idu ku sheekaysan ka mid noqdo bulshadiinna baa runtii iyagana qaraahan soo jeedinaya wax maanta la sii buunbuuniyo oo laga dhex faa'iidaysto oo maanta dad aan dadu hayo ku soo dhex dhuuntaan ma cidda golayaashu kula ku dhawaa waxaan u tirinayaa anigu waxaan u haystay laaraakan cid ugu la xajaan badan Soomaaliyeen inaanay jirin haddana si ay ka noqotayba golaha qarankay ku dhawaaqan wax xaram ma jiro mana ogolin annagu afka shicibku ku hadlay wixii aan sharciga iyo wixii lagu heshiiye waafaqsanayn cidda la timaada cidday doonta ha noqotee waa lagu qaylinayaa wax horeya ma jiraan dee arrintana la timi waa xadgudub hadday xukuumadda xaggeeda ka iman layda waa lagu qaylin lahaa hadday qoladan imanka la timi tahayna run baa loo sheegayaa arrinta ay la yimaadeen wax balo la yidhaahdo iska furan oo madax bannaan ma jirin haddii golayaa laga hadlayo saddex raag gole la sheegay baa jira golaha gurtida iyo golaha wakiilada iyo kawsilada haddii xisaab laga hadlayana saddexdaa xisbi qaran uu maadalka ka jira waa sida sharciyadu dhigayso ragga maanta aanu doonayna inaan u jawaabno kuwii gacanta wax ka sixixay wada sameeyey u badan yihiin waa nasiib darro wixii adigu aadan sixisay lagu tilmaamo ururka akhwaan almuslimiin ayaa qaadacay in ay wada hadallo la yeeshaan xukuumadda masar ururka ikhwaan muslimiin ee dalka masar ee xukunka laga tuuray madaxweynihii hore maxamed muursi waxay sheegeen oo ay qaadaceen in wadahadal ay la galaan xukuumadda cusub ee dalka masar
ee qasabka awood ay ku saareen militariga dalka Masar waxay ku soo bigmisaa xilli taageerayaasha ikhwaanka muslimiin ku ay dalbanayaan in jawaab laga siiyo saddex qof oo taageerayaashooda oo maalintii jimcihii qudha laga jaray kuwaas oo laba ka mid ah ayeen dumar waxaan ikhwaanka muslimiin ku sheegay in aanay wadahad la gali doonin xukuumadda cusub ee dalka Masar tani inta xilka lagu soo celinayo madaxweynihii waa sidee sheegeen dimuqraadiyadda lagu doortay qaahira imika waxa ka socda banaabaxyo waaweyn oo ikhwaanka muslimiin ku ay sameynayaan kuwaas oo ku dalbanayaan in xukunka lagu soo celiyo madaxweyne Mursi ugu yaraan 6 qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen 15 kalena ay ku dhaawacmeen qaraaxyo ka dhacay magaalada Baqdaad ee waddankaasi Ciiraaq magaalada Baqdaad naqriixiye waaweyn oo mataano ka dhacay halkaasii waxay galaaftan in ka badan 6 qof halka 15 qofna ay ku dhinteen wararka ka imanaya magaalada Baqdaad waxay sheegayaan in qaraaxa ka hor halkaas uu ka dhacay iskoormad weyn oo dhaxmaray dad deegaankaasi ku sugnaa waxay ku soo bogmisaa waqtigii Ramadaan ee qaraaxaasi ka dhaco booliska iyo cusbitaalka wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan in gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qaraaxa oo maraayay suuqa weyn ee loo yaqaano Tat oo qaraaxaasi ku dhacay halkaas oo dhaawacyo tiro badan ay dad ku dhaawacmeen wararku intaasi waxay ku darayaan sidoo kale in toddobaadkii ka horeeyay qaraax weyn islaankaasi ka dhacay uu galaaftay 64 qof halka 120 qof ay ku dhaawacmeen mowjadaha qaraaxyada waaweyn Baqdaad waxay la noqdeen saaxiib weyn oo dadku ay la qabsadeen qaraaxyada waaweyn ee ka dhacay halkaasi waa hagaag daawadayaal oo warar wixiina soo gaaray oo kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Soomaaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi tan iyo intan iskugu iman doono wararkan ku xiga saacadaha soo socda hadii Allaah uu dul ogolaado waa aniga iyo intii kala qayb qaadatay oo ku dhaafsa Ramadaan Kariim meel kasto aad joogtaan dhamaantiinba